iyadoo habeen ka hor magaalada Kismaayo xarunta maamul goboleedka Jubaland laga maqlay dhawaaqa qaraaxyo dhowr ah sida la sheegay ka dambeeyeen ururka Al-Shabaab ayaa wixii ka dambeeyay xilligaasi waxa qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Kismaayo ka soconayay hawlgal ay wadeen laamaha amaanka ee degmada Kismaayo kuwaas oo lagu xaqiijinayay amaanka magaalada Kismaayo xarunta gobolka Jubada Hoose waxana sida la sheegay hawlgaladaasi lagu soo qabqabtay tiradada kuwaas oo looga shaki qabay inay ka dambeeyeen falalkaasi lidka ku ah amaanka magaalada Kismaayo hase ahaatee si aan xog dheeraada ooga helno dhacdooyinkaasi ayaa waxaa wareysi la yeeshay afhayeenka laamaha amaanka ee maamul goboleedka Jubaland Axmed Maxamed Maxamuud Sid Carab waxana uu ka warbixiyay hawlgaladaasi oo uu sheegay in lagu soo qabtay tiradada isla markaasina ay xilligan baaritaano ku wadaan ayna dib ka soo sheegi doonaan kuwa dembiilaha iyo weliba kuwa dembiga aan lahayn hawlgallo ballaaran ka dhan ah burcadiineedka ee shabaabka loo yaqaano Jubaland ciidamadeeda way wadaan insha allahu tacaala waxyaalaha hawlgalladaasaan kusoo qabanay iyo dembibaarista hadda ku jirto insha allahu tacaala waana soo bandhigi doonaa wixii cadow ah waxa cadow ahaynna dee cadow ma noqonaayo cadow anaga hadda kama dhigi karno reer Jubaland iyo shacabka reer Kismaayana waxay ka midaysan yihiin inay shabaab la dagaalamaan inay maarata shabaab meel la saaro in amni iyo dowladnimo shacabka reer Jubaland ay ku dabaalaan ayay rabaan inay maarata kala dambeyntii iyo heekalka dowladda ay soo laabato ama way soo laabatay shacabka reer Jubaland ciidan kale wax ma qaban karo shacabka reer Kismaayo waxa uu mahadcelinayaa afar labaad sida waxay u taagan yihiin amniga Kismaayo inay sugaan amniga Jubaland inay sugaan ciidanka waxa garab taagan afar labaad sac garab taagan waa gabdhaha waa wiilasha waa odayaasha waa culimada wax gooni naga ah ma jirto shacab la-aantoodana wax aan socon karno hadaan nahay ciidanka lamaha amniga dowlad goboleedka ma jirto waxaanu hor socdo oo amniga sugaayo oo afar labaad sac meel walba taagan waa shacabka reer Jubaland waan ugu mahadcelinayaa howlgallada ballaaran ka dhan ah burcadiineedka shabaab ciidanka dowlad goboleedka way ku jiraan waan isku sii socondoona haduu ilaahay raali ka noqdo annaga iyo shabaabna meel aan saari doonaa haduu ilaahay websaydadii waxyaalaha lagu qoraa iyo Kismaayo hogiyaal ka socdaan iyo waa kutirkuteen Kismaayo waa amni shabaabna annaga dee waan fogeyno deegaanadeena waan ka fogeynay bacsigoodana waa daba soconaa meel walba ay galaanna waan ka dabageynaa biinillaahi baari laakiin waxaan rabaa inaan ka hadlo websaydada ama warbaahinta qaarkeed ashkaasta ay leeyihiin in waxyaalaha qaarkood ay sheegayaan oo beynta ah inay joojiyaan Kismaayo hubiyana kama dhicin mana ka dhici doono shabaabna aageenna ina waaxigeenna ma joogaan meel walba ay tagaanna waan ka daba tagaynaa ciidankeena laamaha amniga dowlad goboleedka Jubaland wuxuu heegan u yahay hir iyo habeen u taagan yahay inay amniga Jubaland ay sugaan Maxamed Qaasim Cali Waxar TV-ga caalamiga Star magaalada Kismaayo